السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سابت غاليغا ميلو بدنغا داونيسان ان قلبتا وحان كلون ليا شاي تلياشي ووينا كوح دا بلوتا فيلمس ان تلياشا نواد وغبرتين روايدو ادي نكا قسليا يمدى دالو ينكالي ان كوح دا اندوي تمي صور ديگين وح مقالا اما سمي سمين مركا كوح دا تلو ان علا داكو دعضي ان يوحا كويمي هاولاها كويمي ايان كوريسانا يا قلبتا een marka buraal soo dhawow een kooxdiini in dhawayto meedan soo dhigin wax muqaala bal waxa sababay noo sheeg bismillaahir rahmaanir rahiim een horto wax la daayay ma jirin kooxdii sideeba socota sideeba waa baabulun tahay een barnaamijyo badan baa jira oo aydan daawano aan intii sameynayay riwaayado badan oo aan hayno oo muqaalkoodu noo duuban yahay oo aan idinla wada tagno insha allah kooxdiina sidiiba wax saasan tahay bashir markaa waxba isma bedelin waa riwaayado badan oo duuban oon haynaa oo aan weli soo saarin aanaan weli jalanka soo gelin isna waan soo gelin doonaa dadaalkan halkaasoo aynu kusii wada doonaa inkastoo waxa guuri oo diimka dhulka noo cagaarogu robka noo daay markaa riwaayado halkaasaan kasii wadi doonaa wax kastoo halkaas oo midadaala halkiida waa laga sii wadi doonaa wixii duuban aan intaa ku maqnayna ku hawshanayna waan soo geli doonaa jalanka haddii Ilaahay ka dhigo wayahay buraale aada baad u maadsan tahay maxamed adiguna bal raayigaaga ka dhiibo bismillaahi raxmaan raxiim aada baan ku salaamayaa bashiiro u maadsan tahay horta waxaan ahayn bluto filmis oo dhigi jiray barnaamijyay ka mid yihiin riwaayadaha aduu waxyaabaha dadka ka qosliya ama madadaadala in mudaawaan ka dhex baxnay wax noogu dambeysay waqtigan waqtigeedii markii barwaaqadii tanoo kale lamid ahayd taadeer waxaanu hayna riwaayado fara badan heeso aada u badan oo noo diyaarsan qaarkoodna noo qorayin qaarkoodna ay duuban yihiin oo aanu hayno insha allah haddeer waan soo bandhigi doonaa toddobaadkan lagu jiro ayaan soo bandhigi doonaa tooda u horeysa oo aan jaanka kusoo tuuri doonaa dadkana waxaa leenahay hanaga caajisina hanaga degdegina waan soo soconaa dhammaantayo intaanu leekayn halkan aniga iyo buraalun bahadir joogna oo dadka ogeysiiska iyo dadkiidi wax nooga bartaan halkan uga mahad celinna aanu leenahay soo dhawaada mar kasta dee dadkana aada baan u salaamayaa haa intii anagu dadkaan u maqnayn idinkaan idiin soo maqannahay idinkaan wax idiin soo wadna annaganaan soo dhaweeya aada baan idin salaamayaa oo mansantiin waayo walaal maxad aada baad u maadsan tahay saabta qaaliga de warbixin dhammaystiran wad haysaan ruwaayadihiina daaway soo saaran yihiin marka insha allah isbuucan inagu soo fooda leh ayaan soo dhigi doonaa channelkeenii oog entertainment production iyo channel kaloo isna la yidhaahdo warsug t v labada channel bood kala socon doontaan haduu ilaahay ka dhigo su-aal kale ayaan rabaa inaan weydiiyo buraale buraale kooxdii maanta labadiina keliya ka muuqda asxaabtii kale idinla jeli jirtay iyagu xagay ku dambeeyeen balse warbixin naga sii bashir asxaabtii wax kala maqan ma joogto asxaabtii waa wada joognaa galabtaba baligan waxaan kuuli ku wada dalxiisanay iyagu imika halkaa koonahaasi joogaan oo halkaasay ku dalxiisayaan oo barnaamijya ka wadaan marka kooxdii waa dhan tahay labadan qodhaan imika nasiib uu yeelanay inaan halkan kasoo muuqano laakiin kooxdii waa dhantay waa joogaan kuwa halkaas aad ka aragtay halkaa ku dalxiisaya halkaa sawiraanta waxaa iskaga qaadqaadaya marka haa kooxdii markaa wada joognaa way dhan tahay wax kastana way noo dhinyo buraale aada baad u maadsan tahay saabta qaaliga channelkan aad naga daawanaysaana waa oog entertainment production iyo channelka la yidhaahdo warsug t v